وزارة عافمات كأيام ما تصير رسمي أقبل كأوضل وقدها فرتي تلال كعذر كدبيشة أم دافر مع الموضة كس عندنا جودة هنق والله ذا أوضل يسلال دافر كتلال كان أيام وحقو بجوكها من كسعودي وزارة عافمات كهير قرري هير قبل فحنا وقرينا الكاسكة هذي مضح عافمات كأساس جاي قبل كأوضل iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka heer qaran waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan talaalka cudurka dabaysha waxaan dafreyna talaalkii booliyada ama dabaysha niba sidoo yaqaano taasoo ah roundkii labaad ee sanadkan aan joogno 2019ka talaalkaasi waa talaal qaali ah oo inooga yimaada meelo fog qiimo badan ku jooga qaranka waxa inta loo daba socdaa tiimanka faraha badan leh iyo baabuurta iyo infestiga badan loo gelinaya ilmaha yar ee muwaadinka reer Soomaaliyana in looga faa'iideeyo oo talaalkaasi u qaato marka waalidka waxaan leeyahay talaalku lacag inagu ma joogo waad aragteen oo tiimamka maanta u baxaya boqolaal way ka badan yihiin gobolka meel walba tagayna farta degmada gobolka awdal waxaanu ka bilaabay Soomaaliland meel kasta Soomaaliland kamid wuxuu ka bilaabay talaalku maanta waxaan intaas oo dhan hawsha loo gelinayaa in caafimaadka ubad khayreed ee soo koraya laga warhayo waalidku ilmaha yar ee dhanqan ee dhashay iyo ilmaha loogu yahay inuu 5 sano jiro waa inay soo saaraan ilmaha iskuulka ku maqan waa inay u sheegan shaqaalaha waxaynu farayna shaqaalaheena inaanay daalin in kuma filo waxay adduunahan u helayaan inay aakhiro iyo xagga ilaahayna wax dhigtaan waynu farayna waxaynu farayna inay awooda saaraan ilmihii ay waayeen oo galka dabal ugu noqonayo waxaynu kuleyn farayna inay awooda saaraan ilmaha markii koobaad talaalka qaadanaya reer awdal waa la idin ma jeertaa sidaas oo tahay haddana waxa inagu soo noqday waxa laga helay viruska ay booliyadu dawadu keento helitaanka aad baad ugu mahadsantihiin helitaanka in la helay aad baad ugu mahadsantihiin dadaalkaasi ha la wado waad isku duubantihiin sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay bulshada talaalkan dadweynaha gobolka awdal waxaanu ka codsanaynaa talaalka maanta bilaabmayay oo wareegii labaad ee booliyada ama xanuunka dabaysha xanuunkani waxaanu ognahay inuu yahay xanuun aan daaweyn lahayn laakiinse la unka hortag saasay tahay wasaaraddii hay'adaha kala shaqeeyayba waxay ku dadaaleen mar walba sidii ka hortaga loo xoojin lahaa ka hortagaasina waa in caruurta la siiyo talaal talaalkan maanta bilaabmaya soo hore loo soo rogay wuxuu ka bilaabmayaa labada gobol ee awdal iyo sal iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan marka dadweynaha waxaan ku codsanaynaa mar labaad inay ka faa'iideystaan in hawlwadeennada caafimaadka ay u fududeeyaan shaqada ay hayaan oo ah in afarta cisho talaalkaas socdo ay halwadeenadu gurguri ay u garaaci doonaan geedgeed ay u fadhiisan doonaan si ay uga haqabtiraan una gaarsiiyaan intii loogu talagalay talaalkaas inay qaataan sidoo kale waxaa hadalka soo afmeeray ogeyaha gobolka awdo fe cabdi axmed duudu waxaanu yidhi maaha markii ugu horreysay mana noqonaysa markii ugu dambeysay ee talaalka noocan oo kale aanu halkan ka naadino waxaan ka codsanaynaa soo sheegay siduuhu dadweynaha sharafta leh dhammaan gobolka awdal iyo salalba inay mataqaanaa gacan siiyaan oo la shaqeeyaan tiimamka guryaha ku garaacaya sidoo kale waxaan faraynaa anoo ka wakiila eriga ka wakiila bara saabka gobolka oo hawlo kale oo shaqo isna nagaga mashquulsan dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka inay mataqaanaa ka gacan siiyaan hawlwadeennada caafimaadka si awalba mataqaanaa uga gacan siin jireen inay caawiyaan la shaqeeyaan barnaamijku inoo furan yahay asalaamu calaykum maxamed bilibili tv-ga qaranka boorama